السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمه يقدر أنتم مدنو ملك استوى دافعه الدنيا يد على ذبات كل شوطان صباح ونكسن قلب ونكسن يهرب ونكسن وقتك استوى أيدين تحيبة ونكسن كسر دوادا وربحنا دي قدام بي أما أبدي دي مركز تا يجور كستا يحل كستا با أنو جبرتين وحان إذن وضع بيش السلم دو إيكسوغان قرلوغود أيا صوبان ديگي نين أي شيغين إنو يهي محبوس أي قبتين كاس أو أها بساس كسعودي إيدا مدح قدرك جماهير تي إساسي وقدام بينا أي قعان تاكو ديگين بالموقالكا إيا نينك أي شيغيان أيا ربا إلان إذن لوداغو لن أعكالنا جماهيرتا هيربوه له أي جواب دقدقة كبيحيي وضيان مالعوي تكهرلي قدها مقاردة بوه له كواز ونبات كبريي بيش حبر جعلو بل جماهيرتا وجواب أدكسيي وضياشا بوه لكهرلينا موقالكو دانا واندي كدبقين دونا لن أعكالنا وحان إدين وضا قنع ستدي قدتي لنك بوليسكا اي مقالدة هرغيسا او مال دويتو قلالا سؤاد يا آد احب بدني كدعي لما شو ايا داوعبا لاريساي حدابا موقال هوسي او سيرا او لغيهلي كان عصتادي قدتي موقال كوداس ايولي بالعكتي اي بحيان ايان ربا انان ايدن لوداغو حالكا موقال كان قدام بيانا او نقون ايو بيشا حبر جعلو او مصبيحي ادرتي فرين دك دك شاكتاينا ان اي سنكاليقود كل مانينين دقالكا لغو قاعد ايو مقالة ده لاسعانود haddaba inteenan ugu dagaalin sidii cadadeenu ahayd fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe na soo dhe lana si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinko kala hore hadii aan nolo joogteena wadi ka mahadcelinaya like to markasta waxay noo tahay dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab far badan oo gaarsiinaysa wixii talay tusaalana commentiga hoose ayaad nagu soo wadaagi kartaan ku soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo beesha suulmadow ee degta magaalada qorilugud ee isku hor fadhiyaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaa soo bandhigay nin ay ku sheegeen inuu yahay maxbuus ay ka qabteen ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC bal marka koowaad muuqaalka aanu daawano indhihiina ayaa idin macalina suugaani oo dadka aad gaashay in laga garan yahay dad caadi ah oo tawara waa miir qaba kowdo laakiin waxa waa hayaag oo gelisnaa yaqaan hayaag kul yaqaan ha qaar ka qaar ba yaqaan aniga anigu mid ka roogayn ba waa cid wax way ahlo soo gureen halkaas ugu maadeen yaala bar hawr weyn adigu xul hadaa tahay hadaa nin walan tahay hadaa waxbuus tahay ba cid halka wax kugu yeeysa ma jirto yaa la mid galiyo ku fadhi meeshaada oo yaqaan ha inaga daa wax warkooda anaga duugay ninka xanuunsanaya ee ay soo bandhigeen idinkuba waad aragtaano indhihiina ayaa idin markhaatiya runtii ninka xanuunsanaya ee bixinaya ka dhaafka ee kala hadlaya ayay waxay ka dhigeen nin maxbuusa ama wax basaasayay ama wax sahminayay una sahminayay ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC wadu jeedaan inuu yahay nin xanuunsanaya weliba maskaxdiisuna ay dhammeen runtii maleeshiyaadka maryacalasta beesha suulmadow ee maalmahanba isku soo aroorinayay magaalada qorilugud ee doonaya inay weerar ka soo qaadaan xaaladooda halkaas ayay marasaa inay marba qof xanuunsanaya intay soo qabtaan ay yiraahdeen maxbuus ayaanu haynaa ama intay meel tagaan ay yiraahdaan goobtan ayaanu ka qabsanay ugu dambeen ninka xanuunsanaya ilaahay waxaan uga baryanaa inuu caafiyo mijirkiisii iyo maankiisiina uu alle u soo celiyo haddii aynu kaga gudubno halkaas aynu u soo laabanno jamaahiirta reer buuhoodle ama dhallinyaro ka tirsan jamaahiirta reer buuhoodle ayaa iyaguna fariin degdega waxa ay ka bixiyeen hadalkii ama baaqi nabadeed ay maana dhoweyd odayaal ku sugan gudaha buuhoodle ay ku baryootameen iyaga oo weliba beesha suulmadow ee habar jeclo ka baryaya nabad iyo inaysan soo weerarin bal haddaba muuqaalkan iyo jawaabta ay ka bixiyeen jamaahiirtu aynu wada daawan nabaduna dee kuma xilanta nabadgelyaan doonayay waxay ku xilantaa adiga xiniyaha intaa kadib shalay iyo daraad iyo ilaaha been hore waxaan maqlay halkana niman ka hadleen oo nabad iyo wax ku baaqayno wax ka sheekeynaya toddoba nin oo guri lagu xaraystay oo wiil yari wato yaa horta buuhoodla ka hadlay buuhoodlana toddobada wiil ma matalaan mana matali doonaan markay hadli jireen horena annagaa garbaha hayna
ساكن أنك سيدي نبان الكلان شلين أنك قربها هندولا هنو هلا أو هلا أو يلباتي ساكن أنك كله بسدها مقالبة لتوغيدي كاكلية شلين أنك قربها هندولا ساكن أنك سيدي نبادات كيري كرتان نمتشرك نبادات وحكات ريسان نمتشرك تضبط موريانو أنك وأنو قرنين يدوني أنك نبادنا وحيلا نعوادنا وكين رساس لقاضو اللي يبسدها نمتشرك ما مول عاية كتما دا نمتشرك وهذا نور ان نبت جلي ندور ان يلا نبت نبوه الله كلا هذا لنا بوه هذا النبت سكاسيك وعند كا شماهير بيكو عند هون ده اللي يقول لي ما تشيله قريش سوى تكو عند نين كاسي تاني نين كاسي تاكل بقو هذا أقوى بقضي ده عرض عرض قريش يعني ما بقى واحد أنا نين سنتي ذكر بروي ولي جي وحمو يدي كلامه ويدي فرنتي باقى صار كسب حي أضياش كهذا جده بوه اللي dad fara badan ayuu ka careysiyay halka dad kalena ay samba soo jiidanin ama ay samba daneeninba baaqa ay ku dhawaaqeen dadku waxa ay ku macnaayeen maadaama xaalad adag lagu jiro mar walbana la ishuran yahay oo fooda la isdari doono in uusan hadal jilicsan uusan kaa tegin waa lama huraan mar walba in dagaal uu dhici doono saansaanta muuqata iyo weliba hub urursiga iyo ciidan urursiga ay ku jiraan maleeshiyaadka la magacaabay Soomaaliland hadaba waxay yiraahdeen hadii aad dhimanayso dhareerka wal iska duwa hadii ka gudubna halkaas aynu u soo laabano magaalada Hargeysa linka booliska amulka maleeshiyaadka la magacaabay Soomaaliland ayaa dhamaan waxa uu gatay gurihii danyarta ahaa ee linka booliska hadaba muqaal sira oo aanu helay yagaracsatadii gadatay ayaan rabaa inaan idin ka dabageeyo marka koowaad muqaalka aanu daawan harbay saaka halkan kuma soo qaado way waxaan wada buurtii hay buurtii aan awoodi arkay soo dhameeyay hay intii aan ku nadiifinay go xaarki dambe ah way xafladaha lagu dhigeeyay waan seeme kan soo soo xambaar 200 baa soo saxay baanta soo saxay boqol hay baanta soo soo qaas saxay boqol kuna dooro saaka waxaan geeyay nimankii dhulka nadiifinayay dadka wal ku soo dhaweeyna buurtii waxaan leena xafladaha linkani waxa uu kamid yahay ganacsatadii gadatay linka booliska oo maalin dhaweeyto fawdo aad iyo aad u baaxad weyn ay ka dhacday waxa ka dhacay dhaawac iyo dhimashaba dhammaan dadkii danyarta ahaa ee deganaa halkaas ayay madaxda maamulka maleeshiyaadka la magacaabay Soomaaliland ayay ka saareen ugu dambeena waxay ka iibiyeen ganacsato iyaga oo eeganaya dantooda iyo lacagta dhaqaalaha ay ka helayaan muqaalkan u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay beesha xabar jeclo ayaa fariin soo dirtay waxa ay u dirtay Muuse Biixi iyaga oo sheegay inay san kaligood meesha ku dhimanayn bal muqaalkooda aan wada daawan wadankan uu ku xanaan lahaa madaxweynaha madaxweynuhu maanta wuxuu ka hadlay sifada uga hadlay dagaalkan la saxay sifada khaldan baa ciidan baa soo jabay ciidankii sifada ku jabay alaanka uu madawooshay dagaalkan wuxuu doonayaa inuu reer ku galo imika markuu ciidanka soo jabiyay reerka haba galiyeba dagaalka madaxweyne reerka hubka iyo rasaasta baad ugu la daba joog waxa doonaysaa qulba joogta inuu rasaasta soo diraan nimadayada meesha ku dhintaan reerku waa iyo markuu galinayo waa habar jacal ayuu doonayaa wadanka maanta ku difaaco habar jacal marka maayada dagaalka beenshan waxay sheegtay inaysan kaligood meesha ay ku dhimaneen wixii anfacaad iyo faa'iidana aysan maamulka Muuse Biixi aysan qaadanayn waxay sheegeen haddii ay ku dhimanayaan meesha oo la isku horeysiinayo iyaga waa in Muuse Biixi uu taageera cudud iyo ciidan iyo dhaqaalaba waa inuu ku taageera hase ahaatee waxay diideen inay kaligood ay ku dhintaan meesha rag kalena ay faa'iidada qaataan haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka waxaan kaa codsananaa subscribe-na soo dheh lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala tani tuna ka kulmi doono fi amaanillah.